kulan ballaaran oo ay maanta masuuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee wadani ay ku yeesheen xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa uu daarnaa faahfaahin uu musharaxa xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro uu ka bixinayay kulan ay maalintii shalay ahayd yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waliba masuuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi oo uu hoggaaminayay musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro isaguna arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri Musabihi dadna u dalbaday inaan kulanno kulanka waxaan soo jeediyay inuu noqdo mid xisbiga ah aanu noqon mid aniga shakhsi kaliya mudane uu soo socday codsigoodaasi dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa waxaanu halka kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweyna iyo ina soo dhoweynayaan isbihaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo inagu xisbi ahaan talooyin baanu ka soo jeedinay halka talooyinka waxaa ugu horreeyay in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka oo ogeydeena waxaanu galnay doorasho waxaanu ku galnay diiwaangelin diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayay indhahooda lana safeeyey liis baa laga sameeyey laakiin nidaamkii lagu kala reebayay dadka maalintii doorashada ma oolin taasi waxay suurto gelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuqmaasuq badan inuu dhaco dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan taa daraaddeed waxaanu soo jeedinay in si aan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo oo nidaamkii casriga ahaa in ku galla isha iyo la keeno maanta doorashada si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin ammaankiisana wax ugu dhimin dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda dalka jamhuuriyadda soomaaliland xuseen axmed caydiid isagoona ka hadlay wararka sheegaya in isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu u dhexeeya xafiilda baahsani waxaana sheegay muuse colaad shaqsi oo noo dhexaysa inaana jirin maantana tii unbaan ku celinayaa oo muuse horta meel aanu iskaga soo horbaxnay oonu salaan isla dhaafnay may dhicin laakiin dee talada dalka ayuunbaanu uun isku khilaafsanayn ma garanaysa maantana dee welitiiyo baanu nahay anna xisbi mucaarida baanahay isaguna dee maxaan ku dhahdaa xisbigii dee talada hayay iyo madaxweynihii dalka ayuu maanta yahay xisbi ahaana dee natiijadii doorashada waa tii dee la aqbalay oo yaraa waa taanu dee sideeda loo sii daayey marka inuu madaxweynihii dalka yahay dee waa loo aqoonsan yahay marka waanu isa salaamayna horena waa isu salaami jiray taasina waxba ka bedeli mayso dee doorkayga mucaaradeed waxba ka bedeli mayso isagana tiisi dee muxaafidnimo iyo xukuumaddiisii waxba ka bedeli mayso shaqsinimona siyaasaan wax eebihi iyo wax dhibihi dhexdeeda horo oolin waxariir maxamed koosaar star tv hargeysa